waxaa aan doonay maanta inaan wax yar ka hadlo dhowr qodob oo runtii ayaamihii ugu dambeeyey soo yaro noqnoqday. Asalanba marka laga hadlayo wasiirnimo, wasiirnimo maxay u baahan tahay? Taa u baahan inaan fahanno wasiirnimo maxay u baahan tahay, maxaynu wasiirka ku qiimeynaynaa, maxaynu wasiirka ka eegaynaa, maxaynu ka filaynaa wasiir inay nagaga yimaadaan amaba aynu ka aragno. Waxaa jira wax la yidhaahdo ministerial code of conduct. Wasiiradu sidee bay tahay inay u dhaqmaan amaba ay u macaamilaan? Waxyaabaha kow waxa ka ah oo standard ahu adduunka oo dhan la eego, wasiirku inuu runsheeg yahay. Wasiirka ninka qofka wasiirka noqonaya, ilaan ummad hogaaminteedii halkeedii ugu sarreysay buu joogaayo, kow inuu runsheeg yahay. Waxaa muhiima inuu yahay qof shuruucda waddankaasi uu leeyahay wasiirka ka yahay ixtiraamaya oo ilaalinaya oo dhowraya, si dadka kalena ay isaga ugu dayan karaan. Qofku markuu meel hogaamineed jooga, meeshaasi halkay doonta ha noqotee, waxaa muhiima inuu isagu lead by example baa la yidhaahdaa, inuu ku hogaamiyo tusaale, oo isagu tusaale wanaagsan uu noqdo. Wasiirnimada waxyaabaha laga doonayo noqdo qof ixtiraam leh, oo maxaan ku dhahdaa ay mujtamaca kale ixtiraamo, oo hadalkiisa dhowro, oo wuxuu odhanaya ka fiirsada, oo aanu hadalkiisu dhacdhac iyo golokafuul iyo ceebayn cid kale aanu ahayn. Maalmo dhaweyto wasiiraha iska daba hadhadlay saddex wasiir, haddaanay afar ba ahayn, ayaa iska daba hadhadlay arrintaagneyd oo ah arrintii xukunka degdeg ah ee xukuumaddu soo rogtay ee baarlamaanku waa ku mahadsan yahay arrintaase uu fashiliyey, ayay dhammaantood ka falcelinayeen. Waxay u falcelinayeen mas-uuliyiin xisbiga Wadani ah oo ka hadashay, oo sheegay sababaha xisbiga Wadani uu diidan yahay iyo waxyaabaha uu diidan yahay. Annaga xisbi ahaan dhaqanoomaha inaan dadka cayno, mana doonayna inay caruurahaynu guryaha naga daawadaan annagoo iscaayna ama cid caayna ama cid aflagaadaynina. Waxaan ka hadalaa waa siyaasad weeye, waa aragti siyaasadeed weeye. Wax haddaanu dhaliilayna waxaanu sheegnaa waxaasi waxa uu ku qaldan yahay iyo halka ay tahay in laga toosiyo. Tusaalean markaa idin siinaya arrinta emergency, haddaad haysto maqasho, haddaad maqasho xukun degdega baa meel lagu soo rogay, macnaheedu waxa weeyaan waxaa la laalay wixii la odhan jiray civil liberty, amaba xuquuqdii qofka muwaadinkii uu lahaa ee xornimadiisa ahayd ayaa la laalay. Shuruucdiibaa ayaa la dabciyey oo qaar ka mida laga tallaabsanaya, tala xalaalaynaya harto marka laga hadlayo eleleeyo xukun degdega. Maxaan ku dhahday taas weeye. Annagu markaa taas waxaanu aragnaa oo aanu ku diidanahay, kow, arrinta xukunka degdega ah innaga reer Soomaaliland hadday nahay waxa inoogu lamaan oo inoogu ladhan oo ay sumadi noogu leedahay dhaqankii dowladdii siyaad baray. Xasuus xun ayay nagu leedahay, maskaxdeenay raad xun ku leedahay, xasuus xun bay taariikhdeenna ku leenahay. Dadkeenna magacaa lagu dhibaateeyey, dadkeenna magacaa lagu dilay, dadkeenna magacaa maxaan ku dhahdaa lagu xidhay oo lagu jirdilay oo lagu caburiyey. Toolaley nabad baa la dhalinayaa oo xukun degdega baa la soo rogayay. Marka kow, hartu dadku wixii ay diideen labaatan sano ka hor in maxaan ku dhahdaa maanta aynu aqbalo wax suurtagala oo aan soo dhaweyno noqon mayso. Marka kowda koowaad waxa weeyaan waa arrinta negativity-ga arrintaasi ku xeeran iyo taariikh ahaan macnaha ay noo leedahay iyo waxa ay inoo sameynayso. Talabaad waxa weeye, qof ciidamadeenna ka mida waxyeelaa wuxuu galay dembi weyn, dembi aad iyo aad iyo aad u weyn buu galay. Waxaanu mudan yahay in sida ugu adag ee ugu xun loo xanuujiyo, waayo ciidamadu waa astaanteennii, waa wixii naga dhexeeyaynu kulligeen wada lahayn. Marka qofkaasi cid alyaala cid gacan siin karta amaba hadal wanaagsan maxaan ku dhahdaa u muujin kartaa ama niyad wanaagsan u muujin kartaa ma jirto. Laakiin taa macnaheedu maaha in la sameeyo waxa la yidhaahdo collective punishment, in dadkii deegaanka oo dhan loo ciqaabo, arrintaa maaha. Markaan leenahay in dadkii deegaanka oo dhan loo ciqaabo maaha,
ciqaabta dadka deegaanka arintaasi ay ku keeni karto ama saameynta ay ku yeelan karto hadii arinkaas oo kale u fuli lahaa waxa kamid ah dadka deegaanka waxay noognahay hay'adaha caalamiga laba nooc oo taageero ah ayna siiyaan mid waxa la yiraahdaa development aid waa aidka ay bixiso SDF waa aidan marka horeba sida loogu qaybiyo gobolada aanu maxaan ku raahdaa ay sinayn hadda degto sooliye sanaag boqolkiiba 18 kamidaba ayaa maxaan ku raahdaa ay facebook koowaad ee projectkaasi ee la siiyay website-ka SDF baahda ka eegtaan Somaliland Development Fund website-kooda hadda ka eegtaan ba ku arki kartaan halka gobolka Maroodoojee xoo kaliya tiina uu helay boqolkiiba maxaan ku raahdaa 25 wax badan oo sababaha oo loogu kalbadiyay kamid wax laga yaabo inay sababo amni yihiin habka labaad ee aaduhu hayno taageerana waxa weeyaan wax la yiraahdo humanitarian aidka oo ah marka ama abaara dhacaan ama dadka duruufo ku yimaadaan ama masiibooyin ku dhacaan taageerada caalamiga ah ee hay'aduhu ay ina siiyaan waxaan ognahay goboladaasi in sanadadii ugu dambeeyay dhan ay abaara ku soo noqnoqonayeen oo ay abaara ku soo dhacdhacayeen abaarihii ku soo noqnoqonayay ee ku soo dhacdhacayay awoodood ee dadkii xoolahi ay ka baxeen tusaale yar oo kaliya hadaan idin siiyo hay'adda NRC 900 oo qoys ayay bil walba siisaa $80 ilaa $100 inta u dhaxaysa markaad xukun degdeg ah soo rogaysaa macna maxay macna u leedahay sidee bay dadkan noloshoodu u saameynaysaa hay'addaasi marka la yiraahdo meeshii xukun degdeg ah baa ka jira hay'addu waxa sameeyaan wax la yiraahdo security risk assessment waxa ay eegaan xaaladda amni ee meel kasta oo ay doonayaan inay ka shaqeeyaan wasiirka arrimaha guduhu markii uu ka hadlayay wuxuu sheegay inay casaan tahay red waxay ku calaamadeeyaan casaan iyo green iyo maxaa ku raahdaa amber casaanka laakiin tiisa lagagama saaro xoog wasiirku wuxuu waxaan doonaa casaan ka saarno green keen casaanka lagagama saaro xoog aragtida ah in xoog nabadgelyo lagu dhaliyaa waa aragti gabowday dunida maanta meel ka shaqeysaana ma jirto laakiin nabadgelyo waxa lagu dhaliyaa in nolol la abuuro waxa lagu dhaliyaa in dadka shaqo loo abuuro waxa lagu dhaliyaa in dadku ay helaan meelo caafimaad oo adeegyo caafimaad ay helaan waxa lagu dhaliyaa in dadku dawladnimo iyo hay'ado dawliyo cadaali oo shaqeynaya ay arkaan nabadda taasa dhalisa laakiin xoog adduunka taariikhda meel uu ka dhaliyay ma jirto waana fikrad qadiima oo gabowday oo xilligan aynu nool lahay ee casriga aan la jaanqaadi karayn oo aan shaqeyn karayn oo midowgii Soviet iyo maxaan ku dhahdaa wixii la sinaa ah waxa run ahaantii marka xaqiiqa ah in go'aanka la iskaga dhawaaqay oo aan la eegin saameynta ballaaran ay keenin karto wasiirada hadlayay mid kaliyaatay hal sabab oo kaliyan ku qanci karnay inuu sheegay dadka noloshooda Soomaa hadal qaadin nabadgelyo aan dhalayn nambaray dadkii wax geystay waa inay soo qabtaan waa waajib dadkii deegaanka la shaqeynaya dadka reer Soomaaliland nabadeen waxay ku dhisantay dadkeena ku dhisantay dambiiluhu inuu ma dhaxdhunto hadduu argagixisay yahay hadduu qof cid kale soo dilay yahay waxa aynu ku fadhinaa inuu ku joognaa waxa weeyaan shacab wanaagsan oo xariira oo aan ogolayn qofka cid kale soo dulmiyo inuu dhixdooda ku dhunto ayaynu ku joognaa odayaashii dhaqanka ayaa ka hadlayo diyaar u ah inay la shaqeeyaan dawladda marka sabab loo soo rogo emergency ma jirto waxaan ku faraxsanahay inuu arintan baarlamaanka fashiyay laakiin jawaabaha falcelinta ah ee wasiiradu ay run ahaantii ka bixinayeen waxay ahayd mid aad iyo aad uga hooseysa heerka qofka wasiir ah waxaan ku dhahdaa laga fisho laga sugay tusaale yar oo kale ayaan doonayaa inaan idin siiyo shilalka gaadiidka mashaakilaadka ugu waaweyn ee maanta waddankeena ka jira waxa kamid ah shilalka gaadiidka ayaa kamid ah haddaad eegto sanadkii hore ee 2017kii warbixintii maxaa ku dhacday ay soo saareen booliisku ay soo saareen waa 2017kii waxa ku dhintay oo shil gaari nagaga dhintay 2580 qof bay nagaga dhintay waa arrin masiibo ah wey saaxiibka Cabdullaahi Abubakar sanadkii koowaad ee uu joogay 2018kii arintaas xoog bay korodhay 3470 qof ba shil gaari nagaga dhintay sababta shilalka baabuurta ay u dhacaan waa wax aan hol yaqaan
صدح وحبان وقومي همسن وحوقومي همسن والدولة اللي قدون يا وزارة دو حل سارن اللي قدون يا شقد إذا عيتها وحال اللي جرها بعيتها كو إن له بيو وضد بابور كمر يا إني تها وضد محان كل هذا عيل له تيدي وبابور دول مري الحالة لبا قف كجارجة وضع إنه اللي هي مسؤولية دي هي جرشادي حرفة وضد سنمو إنه محان كل هذا عيل جارجة وضع هي صدح جارجة وضد مر يا إنه اللي هي عاف ما قبك وضد عسك مري الحالة ayaan daro saddex la midna bahab aynu naqaano oo sax ah oo aragteeno maalmaalin ba la yiraahdaa leesana la baahlaynay markaas dadko dhan meel walba traffic jam laga sameeyaa habka loo hubiyo maxaa ku raadaa inuu qofku leesan qofka leesanka haysta oo xirfadi leeyahay taama waa habka imtixaanka loo maro waa habka imtixaanka loo maro waxa arkaysan dad maxaan ku dhahday sida u fudud tahay in qofku driving license la maanta wadankeena ayuu kulligeen wada ognahay oo aynaan aanan hayn darin aynu iska warsanayn nasiib darro laakiin wasiirkii arinta uu xil saarna muxuu ka sheekeynaya muxuu ku mashquulsan yahay muxuu ka sheekeynaya hebel gurigiisa diyo looma doonto wuxuu ka sheekeynayaa hebel caruurtiisu ay gala baxsad wuxuu ka sheekeynayaa hebel maxaan ku dhahday waxay waxa saa loo xira xilka looga qaado yaani ilaah baladu ku dhaariyay miyaanay ahayn wax aad iyo aad uga hooseeya waxa aynu ka filnay qof wasiir inuu ka hadlo halkuu ku arkay reer dhano haraadano nin gurigi u biyo doonanay yaani waxyaabaha runtii masiibada ah oo ceebta ah oo maxaan ku raadahay in muujinaya tahay xumada dawladda Muuse Biixi iyo doorashada waxaanu dhamina marka la isu soo ururiyo waxa ay jawaabi naga seenayaan iyo sawir cad oo qurux badan ee hoggaaminta madaxweynaheena maanta ee maxaan ku raadahay xilka haya way doorashada isaga doortay wasiiraan kartidi lahayn aqoonti lahayn farsamadi lahayn oo dadka dhimanaya ku badbaadin laha aynu sheegnay waa warbixintii booliisku ay soo saareen waliba sababahana booliisku way raaciyeen intaan idin sheegayba way ku dareen tayaxmada wadada baabuurta mas'uuliyad maxaan ku dhahdaa mas'uuliyadda darawalka qofka laga doonayo inuu hubiyo waxa weeyaan waa wasiirka halku shaqadaasi kaga mashquul lahaana waa ka arrimahaasi ka hadlay waxaan leenahay arrimahaas run ahaantii waa arrimo aad iyo aad ugu hooseeya heerka wasiirnimo inaynu halka tagnaa hoosana maaha waa inaynu kor u hadalno waa inaynu siyaasad iyo ajende iyo qorshe iyo dawladnimo iyo umadnimo ka hadalno inaynu siyaasadda shakhsiyadeena oo aynu dadka ka hadalama caruurta yaryar ee ina daawanayse ee aynu mustaqbalkoodi maxaa ku dhahay gacanta ku hayno ee siyaasiinta wadanka ay gacanta ku hayso waa inay markay ugu liidato tusaale wanaagsan u noqdaan sida ay u hadlayaan waxay oranayaan ma hadigo qeylsan tad saqdan xad meel soo fadhiisato maxaa ku dhahdaa inad dadatan sida doonta wax hadasho oo mas'uuliyinta qaranka waxa doonta aad ka sheegto runtii in ceeb weey arin kale oo iyadana laga hadlay ba jirto doonayaydana in kelmad yar oo kooban aan ka ilaahdo waa arinta ciidamada qaranku waa astaan qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland leeyahay waxay noognahay inay duruuf aad u adag ku shaqeeyaan waxay naga mudan yihiin bogaadin waxay naga mudan yihiin hambalyo waxay naga mudan yihiin garab istaag waxay naga mudan yihiin wax kasto oo wanaagsan oo ay ciidamada ku taageeraan xisbi ahaanna waxaan qirsanahay in nabadeena iyo wada jirkeena iyo midnimadeena uu ku jiro inagoo astaamaha qarankan uu leeyahay ee ciidamadu kow ka yihiin wada ilaalina oo wada dhowrna laakiin ma ninka sidaa u hadlaya milgihii ciidamada dilaya isan ninka isagoo dadka caayay la jananada iskay soo daba taaga ayaa dadka dilay sawir fool xun bay ku tahay ciidamada iyo masuuliyiinta qaranka ee militaryga iyo booliska ba inay isbarbar taagaan nin siyaasi ah waayo siyaasadda siyaasiyintu inay isduraan waa okay maxaan ku raadaa inkastoo habka la isu duraya ay akhlaaqiyadkeed iyo dhaqan suuban inay yeelato ay tahay xaqiiqna ay ku fadhido inay tahay aabeen iyo ay qayaxna inaanay noqonay tahay laakiin tiisa in siyaasiyintu doodaan oo maxaa ku raadahay aragtida iskaga hor yimaadaan waa wax u furan oo maxaa ku raadahay loo ogol yahay
لكن تيسن نينك محان كرادة حلان يونيفورم كقرنك waxa lagu doonayaa marka waxa soo kala uu ka hadlayo inuu ku raado please adar ha ii yeedan in aniga marka aad ka hadlayso aad hebel caayso ya marka leedo hebel gurigiisa biya laga ma qaato daanigu ma geeyeen halka istaago jananadeenu ma geeyeen halka istaagaan waxaan aanu arkaa khald ay wasiiradu leeyihiin oo maxaan ku raadaa in ay iyagu ay leeyihiin way sababto ah de jananku marku meesha yimid shaqada u yimi ma oga wasiirku wuxuu oran doono marka wasiiradu haday nafahooda ixtiraami waayeen hadii maxaan ku raadahay kursiga ay ku fadhiyaan iyo qiimaha uu leeyahay magac uu leeyahay markay hadlayaan ay qiimeen waayeen oo hadal milgihiisa la ay oran kari waayeen waxay ahayd jannada agtooga ee mujtamaaca Soomaaliyeena xurmada ka mudan inay xurmeeyaan oo inay agtooda waxaasi maxaan ku raadahay hadalada liita aanay ka oran waxaan ku soo gabagabeynayaa arin kala oo iyaduna ayaamahanba aad iyo aad looga hadlayay waa arinta xildhibaan dhakool xildhibaanku arinta uu ka hadlay arin qaladaad ahayd maalmaha uu qarankeena leeyahay waa maalmo wada mudan 26ka Juun waa maalintii Soomaaliland ugu horeysay ee xornimo qaadatay xornimadaasi waynu tuuray 18ka Mayna waa maalintaynu xornimadaasi dib u soo ceshanay labada maalmoodba waa laba maalmood oo inaga mudan inaynu weynayno labada maalmoodba waa laba maalmood oo Soomaaliland oo dhameeyay leeyihiin labada maalmoodba waa laba maalmood oo karaamadooda iyo xurmadooda leh ay tahay inaynu kulligeen soo wada taagno oo aynu maxaa ku raadahay in xusno qofku inuu ka hor yimaado maalmahaasina ay khald tahay qofku aragtay uu ka qabi karaa maalinteebaynu aad u sii weynayna oo maxaa ku raadahay labada maalmood xuska weyn maalinteebaynu dhignaa aragtiga kala duwan dadku way ka qabi karaa laakiin in qofku maalin iyo samaalmaha kamida waa arin aad iyo aad runtii qalad u ah laakiin qaladka xildhibaanku uu sameeyay waxa ka weyn gafka ay xukuumadu sameysay in xildhibaankii la xiro isagu xasaanad leh xasaanadu asalanba waa dhowrsanaan sharci weyn qofku marka uu dambi galo sababteenu shuruucda u dejisay waxa weeyaan in maxaan ku raadahay dariiqa loo maro in baarlamaankii uu jooga baarlamaanka loo yimaado wixii dacwadeed loo hayo la sheego xasaanadii iyo maxaan ku raadahay dariiqii kale loo mari lahaa loo maro ta saxda ahi taasay maxaan ku raadahay ay ahayd laakiin tiise marka aragto isagii oo maxaan ku raadahay gurigiisii saqda dhaxal loogu dhacay oo loogu daadanayo waxa ku soo baxayso ku muuqanaysa inaynu ku jirno xukun degdeg ah laakiin aan la eelaamin waa sababtoo ah xukunka degdeg ah dhaqankiisu waa kaasum haddii macnaha xukun degdeg ah doonaysay inaad ogaato waa in qofka tii aan sharciga loo soo marin guriga loogu dhaco oo la xiro marka waa sharci waa taas oo run ahaantii aan la eelaaminin marka runtii arintaasna aad baan u cambaareynaa gudoomiyihii baarlamaanka oo ah qofkii saddexaad ee wadanka ugu awooda badnaa inuu israahdo xildhibaanadiisa kamid ah oo xiran soo eego booqo oo isagana loo diiday iyana waa arin kale oo sharaxaysa dariiqa aynu socono iyo dhaqanka maanta dowladnimadeenu sida uu u dhigan yahay u taagan yahay maxaan ku raadaa waxaanu hambalyeynaynaa maxkamadda oo run ahaantii arintaasi si fiican ka yeeshay sheegtay inaanu sharcigu siinahaynin inay iyagu gartaasi galaan oo maxaan ku raadaa ay qaadaan waxaan hadalkay ku soo gabagabeynayaa bil ramadaan baynu ku jiraa madaxweynaha waxaan ka codsanayaa bisha ramadaan isagoo fadligeeda eegaya isagoo oo maxaan ku raadahay umadnimada iyo wada jirka Soomaaliland eegaya isagoo oo qaranimadeen iyo shuruucdeen eegaya cid kasta oo dulmi ku xiran